hogaanka huwanta laascaanood oo laba u kala jabay kadib booqashadii garaad jaamac garaad cali mastargala dagaalka waxaan eegi doonnaa daawadayaal cabduqaadir firdhiyo oo shirqool dil ah u maleegay mastargala dagaalka xiisad huwanta dhexdooda ah oo laascaanood ka taagan iyo dagaal laga cabsi qabo in halkaasi uu ka qarxo dhinacyadaas ayaan kuweegi doonaa warkeenna haseyeeshee haddii muuqaalkan uu kusoo gaaro waxaan kaa codsanayaa inaad lykta noo saarto oo aad sii sheergarayso sidoo kale haddii aad ku cusub tahay barteenna youtube-ka ee qubanaha wararka sabrbknsargabao si ay marwalba kuusoo gaaraan wararka iyo xogaha xasaasiga ah ee aan halkaasi ku soo gudbinno aad baad u mahasantiin dhammaantiin isku soodhoqod wanaagsan ayaan idin leeyahay daawadayaa sida hordhaca warka aad ku daawateen saacadihii la soo dhaafay waxaa magaalada laascaanood ee xarunta gobolka sool dib ugu laabtay garaad jaamac garaad cali master gala dagaalka oo toddobaadyadii lasoo dhaafay ku sugnaa magaalada garowe ee maamulka puntland kadib markii khilaafkii ugu xoogganaa uu soo kala dhex galay isaga iyo sidoo kale xubnaha kale ee garaadada oo uu markaasi horboodayo garaad jaamac ismaaciil kuwa oo dhowaan kulan ku koo yeeshay magaalada laascaanood ee xarunta gobolka sool tan iyo markii khilaafkaasi uu soo shacbaxay waxa uu markaasi deegaan ka dhigtay ganaadka guud ee beesha dhulbahante magaalada garowe isaga oo sidoo kale kulamo kala duwan la qaatay hoggaanka maamulkaasi oo ugu sarreeyo ninka lagu magacaabo siciid cabdulaahi deni oo haatan ee, si weyn ay markaasi farqaha ugu dhegan yihiin xubnaha mucaaradka haddaba tan iyo markii khilaafkaasi uu soo shacbaxay garaad jaamac garaad cali ayaa dadaalo nabadeed waxa uu ka waday magaalada garowe hase yeeshee dadaalladaasi ayaa ugu dambeyntii la isku fahmi waayey waxaana taasi ay keentay in arintan uu ku baxo garaadka guud ee beelaha absame waxaana uu markaasi qeybka ahaa safarka saacadihii lasoo dhaafay ay ku soo gaareen magaalada laascaanood ee xarunta gobolka sool garaadka guud ee beesha dhulbahante garaad jaamac garaad cali ayaa soo dhoweyntii ugu ballaarneed waxa uu kala kulmay beelweynta dhulbahante waxaana halkaasi ka muuqata in ay weli markaasi si weyn u aaminsan yihiin beesha dhulbahante garaad jaamac garaad cali mastar galad dagaalka iyada oo sidoo kale madax xanuun uu magaalada markaasi la joogo garaad jaamac ismaaciil oo haatan qorsheynaya inuu dib markaasi ula midoobo xukuumadda jamhuuriyadda barakaysan ee somalilan haddaba sida ay u dhacday soo dhoweyntii maanta lagu sameeyey gudaha magaalada laascaanood garaadgala dagaalka ayaa waxaa markaasi ay abuuri kartaa xiisad kale oo markaasi soo kala dhex gasha garaadada beesha dhulbahante iyadooo durbo huwanta magaalada laascaanood ay haatan laba garab u kala jabeen garabna waxaa hogaaminaya garaad jaamac garaad cali mastar gala dagaalka garabna waxaa markaasi hor bodaya garaad jaamac ismaaciil haddaba booqashadii garaadka uu ku tagay laascaanood intaasi kadib warar hadda na soo gaaraya ayaa sheegaya in cabduqaadir firdhiye uu markaasi shirqool dil ah u di maleegay mastargala dagaalka kadib markii miinada nuuca dhulka lagu aaso loogu diyaariyey gudaha magaalada inta uu ku socdaalayo hase yeeshe ciidamada ama maleeshiyaadka huwanta garabka hogaaminaya garaad jaamac garad cari ayaa waxa ay ogaadeen in shirqool loo dhigayo garaadka ugu dambeyntiina halkaas ayaa laga saaray miinadii xiisad ayaa haatan u dhexaysa huwanta dhexdooda waxaana laga cabsi qabaa in magaalada laascaanood ee xarunta gobolka sool dagaal uu ku dhex maro maleeshiyaadka huwanta dhexdooda waxaana dagaalkooda uu markaasi salka ku hayaa sida la sheegay ciisadda u dhexaysa garaadada guud ee beesha dhulbahante kuwa oo haatan isku haya arrimo la xiriira maamulka si iyo sidoo kale in garaadka uu haatan si toos ah markaasi u qorsheenayo in maamulkan gacan kurimiska ah ee khaatuma staide uu hoosgeeyo maamul gobolleedka puntland sida ay markaasi heshiis ku soo wada gaareen isaga iyo sidoo kale madaxweynaha puntland siciid cabdulaahi deni aaba magaalada laascaanood <muchas> waxaa ka taagan cabsi weyn oo ay dareemayaan shacabka ku nool magaaladaasi iyada oo sidoo kale arintan ay si weyn isha markaasi ugu hayso dowladda dhexe ee soomaaliya oo isha ka daawanaysa somalilan ayaa sidoo kale fursad weyn u aragta khilaafka haatan soo kala dhex galay hubanta waxaana ciidamadii ugu badnaa somaalilan ay haatan ka soo agdhowaysay saldhigyada ugu muhiimsan oo maleeshiyaadka huwanta ay kaga sugan yihiin duleedka magaalada laasacaanood ee xarunta gobolka sool coleyskii ugu xooganaa ayay dareemayaan maleeshiyaadka huwanta ee ku sugan taliska gooja cadde waxaa sidaasi sheegay afhayeenka maamulka khaatumo cabdirisaaq falaalug ninka lagu magacaabo oo sidoo kale dhowaan sheegay in maamulku uu fashilmay xagga saanadda iyo sidoo kale dhanka dhaqaalaha sida uu markaasi warbaahinta ka horsheegay si guud xaaladda magaalada laascaanood ayaa waxa ay tahay allowsahal iyada oo sidoo kale maleeshiyaadka huwanta ay noqdeen digsi labada dhinac ka gubanaya waxa ay sidoo kale culees kala kulmayaan beeshu eedhulbahanta dhexdeeda sidoo kale culees ayaa ka haysta milatariga somalilan oo mar walba markaasi laga filan karo in weeraro cirka iyo dhulka ah ay ku ekeeyaan magaalada laascaanood ee xarunta gobolka sool sidoo kale waxaa u dheer inay meesha ku haysato xaalad markaasi aad markaasi u adag oo dhanka nolosha ah kadib markii saddexdii bilood ee lasoo dhaafay wax mushaaraada aysan qaadan maleeshiyaadka huwanta sidoo kale saanadii markaasi raashinka iyo sidoo kale carimaha ciidanka ayaa gabaabiska ah sida la sheegay maleeshiyaadka arimahanoo idil marka lasku soo wada duubo waxa ay kusoo beegmayaan khilaafka udhexeeya maleeshiyaadka huwanta garaadadooda iyadaoo sidoo kale magaalada buu hoodle uu iska fadhiyo ninka lagu magacaabo horjooga cabdimadoobe oo ciidamadaasi ay ka amar qaataan waxaana uu sheegay in wax mushaaraad ah uusan u haynin sidoo kale nafsaddiisa ayuu kala baxsaday magaalada laascaanood waxaana uu dabada la galay beeshiisa oo halkaasi ku waardiyanaya horay ayaa sidoo kale maleeshiyaadka huwanta waxay u sheegeen ninka keliya ee daacadda u shaqaysanaya inuu yahay horjooga cabdimadoobe balse fashilkii ugu weynaa ayuu haatan cagaha kula jiraa maamulka la magacbaxay khaatuma stiid ee uu madaxweynaha ka yahay cabduqaadir fardhiye haddaba maxaa keenay in cabduqaadir fardhiye qorshe shirqool ah uu u maleego garaadka guud ee beesha dhulbahante waa arinta ugu weyn ee hadda la isweydiinayo garaadada beesha dhulbahante ayaa sidoo kale kulamo waxa ay ku leeyihiin laascaanood guri qasri ah oo magaaladaasi looga dhisay garaadka lagu magacaabo garaadgala dagaalka ayaa waxaa ka soconaya kulamo diiradda lagu saarayo xiisaddan u dhexaysa iyaga dhexdooda haddaba daawade wixay kusoo kordho xaalada iyo sidoo kale xiisadda u dhexaysa beesha dhulbaahanta dhexdeeda wararkeenna iyo barnaamijyada soo aadan ayaan ku soo qaadan doonaa